magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaa imtixaan looga furay arday kala duwan oo soo dhameystay heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalka isla markaana soo bartay sharciga waxaana imtixaankani si wada jir ah u furay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka banaadir ardaydan ayaa loo qaadan doonaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka waxaana ardaydani qaarkood ay ka kala yimaadeen gobollada dalka iyadoona siyaabooyin kala duwan ay wax ugu soo barteen gudaha dalka iyo dibadda intaba madaxda xafiiska imtixaanka ka soo shaqeeyay ayaa sheegay in imtixaankani uu yahay mid furan cid walibana ay ka qaybgali karto anagoo ku hadlaya madaxa guddigii soo diyaariyey imtixaanka iyo guddigii xulidda dadka imtixaan ka qaybgalayba waxaan idin rajaynayaa fursad wanaagsan waxaan rabaa inaan idiin sheego imtixaankan inuu yahay imtixaan siduu u furnaa oo loo furay qof kasta inuu uga soo qaybgalo cabdulqaadir maxamed xasan guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir ayaa sheegay in cid waliba oo xafiiska xeer ilaalinta ay qaadanayso uu marayo imtixaankan qof u baahan maysan jirin waasido iyo recommendation ama xildhibaan ama wasiir inuu boosishikan u sahlo qof walba waxay la timaado imtixaankan ka hesho iyo interview ka dambeeyo ayay noqon doontaa inuu boosishikan ku helo oo xeraaliyihii uu meeshan fadhiyo sidii hore u dhacdaba garsoorayaasha markii la qaadanayo broceskan loo maray oo qof recommendation laga bixiyaysan jirin marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo wixii aqoon iyo karti aaleedii inaa maanta meesha miiska saartaan waxaan rajaynaynaa aad istaagishaan qof walbo xuquuqda uu leeyahay imtixaankaas ka hel inuu heli doono xeer ilaaliyaha guud ee qaranka doctor saleebaan maxamed ayaa dadka ka qaybgalayaasha ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan sidii ay uga gudbi lahaayeen imtixaanka waxaana uu sheegay in cidna aan loo fiirin doonin qabiil waxaan rabaa tartamayaasha maanta halkan fadhiya inaan dhagahooda maqashiiyo shalay qof soomaaliyeed baa markii garsoorayaasha la qaadanayay lahaa waxaan waxa weeye feer ma noqonayaan wuxuu arkay qof kale oo soomaaliyeed oo email soo dirsaday oo hayeesiintii markuu arkay email ku soo dirsaday isagoo meel gobol ama degmo jooga soo tartamay imtixaanadii kala duwanaa ee dadka lagu qaadanaya soo maray kabacdina garsoore noqday haddana isagoo garsooraha dadweynaha soomaaliyeed u shaqeeya maanta waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in qof kasta oo halkan fadhiya oo tartamaya isagoo aanan cidna recommendation uga samaysanin inuu gaari karo yoolkiisa ah in uu xeer ilaaliye noqdo aqoontiisa kartidiisa xirfaddiisa aqooneedna uu ku gaaro heerkaas tiro dhowr jeer ah ayaa sidaani oo kale waxaa loo qaatay xafiiska xeer ilaalinta dalka iyagoo maray xeerarka u degsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka soomaaliyeed ee ah inay ka gudbaan imtixaanaadka uu qaadayo xafiiska abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city